رجع كعبنا يا فلان بدن وجهي آه بدمده بدن وجهي آه تمركو كلية تعدي دكما دعدو دبعتق مقارك هذا من جيسة ورجعنا سيدوك له مرت واحد كاتي مركو هربا إن تكدر لي سيد رجع إن أبهين taking care of the skin أما إن كير جريان مقارك هذي إن دريالان أبقى وافي وابليكيشن عصري أو كه قبتر يين تصف ضد ما مشوق هذا جدا المريض سيدا سهل سهل EFC بلاس حوالا دتاج إيه ولا ببنك جدا iyo waliba sidoo kale in si fudud soo wici karto dalka kala soo deg app store ama play store waafi waa isku xiraha qurbo joogta iyo qaran joogta adeegyada ragga gaar aan ugu qabanno waxa kamida la talin caafimaadka inaanu siino shay baadhada wixii ay u baahdaan sida vitamins marka vitamins ka qaarna waa kuwan la dhaqo qaarna waa kuwan IV ga ama xididka laga qaato marka qofka marka xaaladiisa loo ogaado vitamins kiisa ma mtaqana yani heerka ku sugan tahay inaanu de ama xar goobtayda ku siino ama qofka mid uu laga karayo in aanu siino gurigiisa ku qaadan karee ha qoritaan duwo inta kale waxa weeye inaanu ragga facial soo sameyno ragga ka cabanaya finan badan oo wajiga ah madmado badan oo wajiga ah dumarku kaliya taadeed kuma dhacdo dhibaato maqaarkooda ma geysato ragna sidoo kale oo ragen maba isticmaalaan babadiya waxan sunblock tala ilaado ama cream taadeed marka taas waxa keenta inay yani wajigoodi in uu yani bahdil inay ku keento oo ay cadceedu madmado badan ku keento marka ragga xaaladahaas oo kale ay ku timaado way noo imaadaan marka inaan mideen taa ka caawino marka dhaqtarka jooga dhaqtarkaas treatmentskiisa iyo yani dawada steps ka qaadanayso heerka laftahay dhaqtarka u qoraya marka ragga adeegyadan qabana kuwaas ka mid ah okay marka dhanki ragga falcelin noocyo baa idin ka timaada maadaama adeegyo noocan hore lagu saqaban jiray wallahi horta markii horta waxa adkaatay marka horeba inaad ka dhaadhicisid ragga inay u baahan yihiin taking care of the skin ama inay care gareeyaan maqaarkoodi inay daryeelaan because ninka ragga Soomaali wuxuu aaminsan yahay waxaan ku faraya exactly marka muddeen ugu qaadatay in laga dhaadhiciyo sidii xarunta ilaa intaanu furnay ilaa hadda laakiin maalinba maalinta ka dambeysa clientskayga ama macaamiisheedii ragga ahayd way sii siyaadaysaa ee doonaya inay maqaarkooda kaar gareeyaan marka dee caafimaadku ma ahan tan maaragtay ta gudaha maaha also what a good so and also yani loogadeenna waxa ku jirta inuu to look healthy live healthy marka saad nolol yani adun walaatin nolol caafimaad qabta wala marka hore way ka taqof caafimaad qaba marka aan adeegyadan ragu soo kordhinay wax ka mid ah marka kuwa aan hore soo taxay xar ee laafish mursa maxaa cusub ee xarumihii kale kaga duwantay iyadoo gaha cusub aan soo kordhinay bulshada waxa weeye in adeegyadii ay u baahnaayeen hal goob aan isugu keenay dhakhaatiirtii ay halkan ka helayaan dhakhaatiirtii maqaarka dhakhaatiirtii maxaa la yidhaahdaa dhakhtar caafimaad guud kii hypertension ka mid dhiikarka macaanka dhakhaatiirtii waxaasoo dhan daaweynaysay halkan ka helay dhanka caafimaadka at the same time ay ka helayaan qurxintii ay dumarku halkan ka heli karayaan oo maxaa la yidhaahday sheegay yani wixii ay saloonska u doonan lahaayeen ama spaska ay u doonan lahaayeen halkan ka helay so waxaan aaminsanahay inay taasina ay yani awoodda ayna siisay inaan ku hormarin karayno most of like baahihii bulshada masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو لهين وغوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري غاقا حفيز كاقا إيو غوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبر كا قابن 121